السلام عليكم. فيديو وحنا ندوبي فرحية فرحية كبيرة. إن فرحية ساد أكتر هيبة أنا جو إنتان ولا لي حمانت هذا أقول رقاق يتصور كام قاعدين. سلامي دمان أصحابته ملكستو جوكتن. وحندوني هالكني إن عندك لو ذابو مقال كسابسون أما كتر جميو. إن دقال إن هو ها قبو وقدح باللوضي. Safiya Tusmo iyo gabadha liraado Farxiyo Kabayre waxaan noo joognaa dagaalka isaga ah social media san wada ogeyn waxaan ma taqaanay bariyahan baa hoggaanka u heystay Safiya Tusmo oo ma taqaanay sheegtay in maaha muqaal ayda ay leedahay in ay baraha bulshada ma taqaanay ku jiraan lagana hayo waxa kale oo ay sheegtay maan lawid markii muqaalkii soconayay waxa halkaas ah 37 daqiiqo soconayay ay ku sheegtay in 10 gabdood oo wariyaha aan ah fanaaniin u badan in laga hayo muqaalo marka muqaalada ku xis kugu jireen kuwa waxa laga hayo iyaga ma taqanay xirir ay la sameeyeen ninka ay waxa noqotabo iyo kuwa iyada een taleefanka idin ku jiray oo ma taqaan laga baxay waxay noqdaan in muqaaladaasi kuwa maqan ay ku jiraan habkaasi marka waxaa ma ka kasoo falcelisay Farxiyo Kabayre iyadoo ma taqaan ku jeestay marka iyada ah maaha gabadhii la yiraahdo Safiya Tusmo hadaba Safiyo maxay ku soo jawaabtay Assalaamu Alaykum fiidiyo waxaan u duubayaa Farxiyo Kabayre farxiyay saad ogtahayba anigu intaan walaalay xumaantada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaaday laakiin waan soo sheegay inaan soo qaaday anu sawirkaasan qaaday wuxuu ku jiraa laabta aniga iga maqan ka hadlayo ku jiraa marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay hadii fiidiyaha sawirkaasi uu soo baxo isna the video is a picture is a screenshot picture is a telephone key ugu qoran labadeenaba aan ku jirno aniga iyadaba aan ku jirno wada hadlayno haddii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed saas ugu ogaadaan garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labadayadaba waan ku wada jirnaa aniga iyo iyada anoo bilaa xijaab oo baakiro waxaan ka jeexan xiran iyo iyadoo garan cad xiran baa ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas asalaamu calaykum Safiyo sid hadda idin muuqato waxa ay ma taqaanay ka hadlaysaa ama sheegtay in Farxiyo Kabayre laftirkeeda laga hayo muuqaalo weliba sawir bay tidhi muuqaal maaha sawir kaasi oo ay tidhi waxay qabtay fanaanad garan cad ay qabtay in laga hayo oo uu ku jiro muuqaalada iyada ka baxay marka horeyna way ugu digtay waxay tidhi haddii la arko dad kale oo fara badan oo cadaan oo ah dad caan ah oo baraha bulshada ku jiro haddaba ha ogaadaan leenkaas bay ku jiraan bay u sheegtay aniga keliya ma ihi qofka barooranayo horta sidaba waxaan rabnay topigan asaga ku saabsan Safiyo in aynu isku soo gabagabeyno laakiin waxaa arkaysaa markii la yiraahdo hala gabagabeyo in mataqaan haddana meel kale in uu ka furanayo waxaa kaloo idan xalay lafteeda mataqaan arkeynay laba gabdhood oo Safiyo ay marag gashatay in arrinteeda ay wax ka ogaayeen oo ma taqaanay iyaga laftooda ka baxay muuqaalka isaga ah waa soo duubi doonaa kan buu inoo wixii doonaa insha Allah balse muuqaal kale ayaa waxaa ka horreeyay hadalkii ay tiri Farxiyo Kabayre bal Farxiyo maxay tiri asxaabay Soomaalida ma aragta Soomaalida caadi ma ah luuqa waxaa la isoo dhigoyaa clip yar oo wareys sigi tusma laga soo jaray marka waxay isoo qorayaan Farxiyo 22 naag 22 naagood oo caana aan lahaayaa oo soo socdaanay dhahoosay maama tusmay Farxiyo goorma la soo deynaa hees miya hees new song miya video cusub miya oo soo baxay shimeel soo deynaa Soomaali
صومالي وابا فضيحة وديار فضيحة وديار وايبا ضد وحوايبا يو جايز لايف كلاطن يقروح يو يشيك أسطرنان يشرف من راديسين فضيحة الراديسين يا هذا الكاسين أبو حقوها وهذا الفرحي كبيرة متغني كحراضي صفي تسمو تاسي ومتغني كفل عليسي مركب كفل عليسي كسوحاق كلي تتكا نوها تتبع سكودرو وكرا ورقاضو تتكا نتبع متغني أصحاب بهاين تتبع سكودرو بهاين سكوميل تشوغي لكن واحد دريمي كرتا سكودا عن يو هذا لنا فرض بطن هذا صوب حيو يو أفلقات دوين كارلس كوكي سنيو إن ضد خاص إن كشقيين كدريم كرتا مركا ما رفي إنه إن حل جن هذا الوتر بشر رمضان إن وحيا بها سوق على ما تقنا إن السوق اللي بره برشة لحظة الحيو أو ضد كله مشغول ما في إنه لكن إن ضد ما تقنا وحي كدك تين وحي إسكدر عاد عادية هذا واحد مدام إن عن رمضان على وجهي مركا وحيا بس إنه وحيا بقى وحن أو ما تقنا عن في عنوي وحا حبونا لها إن بل أنت حتى رمضان كلا قبل حيو إن بل دبلو يرغبتو عرمهم يا ما تقنا قاد يا أفين لها حيا يلي دي وحن أصدق إيه هذا كل وح مان أه وهذا كم وقت ما نعرف لكن هذه السكوت عليه هذا كسيدي سبب الحمام بقى ما تقنا كتلا لنا سوكي ما نسوا ما كتاسيبا دي دنا هي مركا عرمها لنا وسيد إيرانيا وسيد إيرانيا تد عن أه وكلام تقنا السوق ليه وهذا لفتو اللي كرت إني لفتو مقالة سمت تقنا دخل هيو ay ku jiraan oo iga laftaa hadu soo kusafal arin doono marka arintu aan lahayn way soo afjarmi oo intaas ay ku ekaanaysa waxa dareemi kartaa in aysa ku ekaanina wali ay arintii ay safar ka qodnay maxay yeelay anagu waxaan islahay markii safiyo ay soo hadashay wax badan ay bidhaamisay wixii wataqanay waa soo gabagabowi laakiin wali wixii kuma joogo ku xarajeenina in إن شاء الله سوق بخصها بدن إني كسوق قبل جوان ولي بحل لي هذا رمضان كله وشرو إن إلى هاي كعب صنو وأنا سكدي إنه إن وحياة بها هو خلنا كي بره بوشة آت كم تكان لو سوفا فيني ما جاء إن خلنا نك هذا لنا لكن دنتا يا دتك يا ما تغنى إنه وكل فيو وكمدنا دنتا وحاول يهدد وكا أيد وحن صعدو بوشة وما تغنى وهذا ليس ويرتا marka dad bulshada samaytana ku kalifi in wixii adigana aad ka soo hadasho hadii aad ka hadlo weeydo tii maxaaxida ma taqaanay cid ay noqonaysaa marka maxaaxida ay noqon waxa way in marka sala hadal hayo ay ku fiican tahay arrimahanna ay ma taqaanay say tahay oo dhaxdhaxada inaan uga hadalno ma fiicno inaan dhan u ilaano laakiin waxaan insha Allah isku dayna in sida wax u jiraan ay xaqiiqada ah ee dhaxdhaxnimada ku saleysan inaan wax uga hadalno waan rajaynaynaa in insha Allah waxan ay sida waqtiga badan ugu haboon ugu wanaagsan in ay ku soo gabagabaan ma haboono in waxna si wado mar walba tawadiyal taasiban ku soo koobaya barnaamijkan isaga ah ee aan ka hadlinay xogaa isku dhaca iyo madmadow soo kala dhaxgalay labada gabdhood ee fanaaniinta ah waa farxiyo kabayare iyo safiye tusmo hada muqaalkan laba muqaal hada aan qaadanay labadooda ma taqanayaa hadlay oo isku turturaya hadalo